lixdan maalin kadib ayey ku dhawaaqeen inay naxashka ku duugeen islamarkaana ay soo afjareen goonisgutaagii soddon iyo labada sana qaatay ee lagu guda jiray ictiraaf raadintiisa islamarkaana laga baadigoobay ilaa mareykanka iyo ingiriiska aqoonsigiisa sidoo kalena loo qubay dhiig badan oo ku daatay qeybo kamida gobolada fog ee saaran cilibka xuduuda bada cas iyo sidoo kale jabuuti ilaa qeybo kamida xuduudaha dhacah dhinaca waqooyi bare waxaan idiin soo gudbin doonaa c c oo ku dhawaaqday inay naxashka ku duugta islamarkaana ay hayso halka uu ku geeriyooday goniskutaagii somalilan waxayna keeneen su-aalo ah dowlada federaalka soomaaliya awood militari ma u adeegsan kartaa markaan in ay soo afjarto goniskutaaggaasi xilligan sii liicay mase jiraan dad soomaaliyeed oo somalilan ku sugan islamarkaana go-doonsan oo codkooda aan sare u qaadi karin islamarkaana doonaya inay ka takallusaan taliska muusabixi una gudbaan midnimada soomaaliyeed mase jiraan xulufo weyn oo markii hore dabada ka riixaysay shan iyo tobanka sano ee la haystay aagalas canood isla markaana hadda meesha ka baxday dowlada federaalka soomaaliya wada hadalla-aan ma u suurto gelaysaa inay somalilan dib ugu soo celiso xerada midnimada waxaan warbixintan ku dul istaagi doonaa qormada cajiibka leh ee ka soo baxday s c kuna wajahan in guud ahaanba lasoo afjiray muddadii ay soddon iyo labada sano dooneysay xogaga somalilan in ay qaataan madax banaani sidoo kalena ay aqoonsi caalamiga ka helaan muuqaalka sheer garee lasaarle wadaag saaxiibada aragtideedana qeybta hoose nogu reeb ku xirno dhambaalka wararka waxay tani ahayd falicelin layaabla islamarkaana soo bandhigtay xog aan la fileyn oo uu qoray islamarkaana uu soo saaray axmed cali shire xogeyaha guuddi yuhug ee xogoga hogaanka c c isagoo weliba ka falcelinayay hadaladii isdhaafaya ka dambeeyey ee faysal cali waraabe iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur wasame oo isagu kaylada kor u qaacday waxa uu soo saaray ilaa toban qodob oo muujinaya halka ay taagan tahay somalilan sidoo kalena uu ku muujinayo inay dul taagan yihiin naxashka halkii looga duugi lahaa somalilankii soddon iyo labada sane jirtay taas oo muddo lixdan maalin ah kusoo afgo-day bal aan dul istaagna qodobada uu qoray kaysy oo ah xogayaha xogaga cc ko waxa uu sheegay in somalilan aynan ahayn dal haysta aqoonsi caalami a oo sharciyadu haysta in fagaarayaasha caalamiga looga garaabo haddii dhibaatooyin ay ka dhaceen dalkiisa ama lagu soo duulay ama ay ka abuurmeen kooxo ama qaswadayaal kale kaasoo micnaheedu uu yahay hadda xaalada socotae c c ma jirayso dunida cid ku taageeraysa oo sharciyad haysata islamarkaana tix raaci karta shaarciyad somalilan oo ku aadan dal lagu soo duulay ama madax bannaan laba kaysi waxa uu sheegay in aragtida iyo arinta goonisku taagu uu yahay mid sharci daraa kaasoo hadda aan ku xalaaloobeyn in la daadiyo dhiigga muwaadiniinta sool iyo awdaltoona sidoo kalena aan ku xalaaloobeyn in la aflagaadiiyo madaxda qaranka in lagu tunto islamarkaana la waxyeeleeyo hadba astaamaha qaran ee soomaaliya saddex waxauu sheegay in somaalilan ayna lahayn awood ciidan oo ay ku hirgelin karto mashruuc meel ka baxsan qabaa-ilada dega gobolada togdheer iyo sidoo kale waqooyi galbeed oo ay ku badan yihiin degan yihiinna dadka taageersanaa jamhadi eesanam taas oo hadda la magacbaxday somalilan wuxauu sidoo kale sheegay inagoo u gudbi doona qeybta uu ku muujinayo ina xashkeedii ay dul istaagan yihiin somalilan soddon iyo labo sano kadib waxauu yihi afar joogitaanka somalilan ee magaalada lascanood waxaa suurto geliyey dhowr arimood ooay kamid ahaayeen taageeradii jamhadi تي بي امامه يسد الكيتوبيا تحاسو على ود بدنوها يسيب من النموذج الصغري يسد كله قامية من السلاوي واصلا ميرش كبح يسلمون كان مانتان لحين لما نجريها ها سيكمل نقدان كوى صوبية ان بدها تكلس عن رأس ايده ليلا علىن كودي بلو قشنوحه والشقيريس اسي اي حق الجسي موقف سياسي ضد waxa ayna si wanaagsan u adeegsatay ayuu yihi awood dhaqaale iyo mid ciidan oo aysan somalilan horena u jebin haddana aysan jebin doonin waxau kala jeedaa gulfyada ciidan ee xilligan ku wajahan gobolka sool ma waxyeeli karaan mana dhaawici karaan xogaga s c dhex waxauu sheegay in somalilan may waa cc ay haystaan taageeraha gaarla-aaneed oo ka imaaneysa guud ahaan bulshada soomaaliyeed todoo sc waxay leedahay taariikh soomaaliyeed oo ku aadan inay meel dahaba ka gashay manay jirto meel ay somalilan ku go-doomin karto sc si la mida sida ay u go-doomisay gobolka awdal iyo meelo kale micnaheedu taas waxa weye somalilan waxay godoomin kartaa gobolka awdal oo ay ku hareereysan yihiin qabaa-illa taageersan maamulka hadda jira balse sc marka la fiiriyo waxaa u furan xuduudaha dhinaca dalka itoobiya ama dowlada deegaanka soomaalida puntland bartamaha soomaaliya iyo sidoo kale qeybo kale oo kamid ah gobolada kale ee wadanka oo loo mari karo loogana gudbi karo u qormadiisan ku abbaaray inagoo u gudbi doono weliba meesha muujinaysa h somalilan ay xaaladeedu xilligan cakiran tahay waxa uu leeyahay taariikhda caalamiga ah ee cc ee dhinaca midnimada iyo sidoo kale xoriyada soomaaliyeed ku saleysan waa mid soo jireena mana jirto meel ay isku bedeshay ama isku bedeli karto dadka cc waxay go-aansadeen in ay si buuxdo uga qeyb galaan nidaamka federaalk ee dowlada federaalkao ay ku dhisan tahay toban waxa uu soo bandhigay dadka c c mar walba ay qeyb ka ahaayeen midnimo raadinta mana jirto meel ay kaga baxeen qaranka soomaaliyeed iyo midnimada soomaaliyeed sababahaasoo idil iyo kuwo kale ayuu sheegay inay muujinayaan in s c aynay jirin cid ku qasbi karta midnimo somalilan ama goon isku taag haddii somalilanba aan lagu qasbi karin in ay ka qeyb gasho midnimada soomaaliyeed waxauu sidoo kale keysi u soo bandhigay arinta ugu muhiimsan oo ah qeybtaan somalilan iyadoo weliba aan la marin habab kala duwan ma jirtaa habka ugu fudud ee lagu qaabilsiin karo midnimo soomaaliyeed kow midnimada dhulka iyo dadka soomaaliyeed woa mid haysta sharciyad caalami ah waa aqoonsi caalami ah le islamarkaana lagu difaaco laba goosashado ma haysato sharciyad iyo taageero caalami ah sadex gobolada waqooyi ee soomaaliya dadka deggan waxa uu sheegay in kalabadh ama in ku dhow ay taageersan yihiin sc midnimada ay u dhaqaaqday owdal iyo sidoo kale tog dheer iyo waqooyi galbeed ayaana ka mid a agaga sida weyn looga taageerayo waana awoodda loo adeegsan karo in lagu xaqiijiyo midnimada soomaaliyeed iyadoo xitaa aan dagaal lala gelin micnaheedu gobolada xilligani jira ee u dhaqaaqay midnimo raadinta ama horay u taageersanaa ayaa laheli karaa in si toosa loola taageero awaqiijiyy nmidnimo nsomalilan أين لحين أود لقالي مد عيدا دفاعي كرتا مشروع عيدا قونسكو تاقا شان دولة الصومالية يدو آن دقال سوكي يلا قلين سومالي لان أي سيف فدود أقوسو يعلن كرتا حرادا حين داب كمين نماد الصومالية وانا تن دولة السومالية اللا آمين سني هاي ناي حد كو أما هادي دي أي أو يهارير مرتفع من ويدا قرشهان وحاكو يستاقي دون دولة دا eeay beddeli doonto middan waxaana wada hadalladu haddii somalilan ay ku qhasabto dowladda dhexe inay sii taagnaadaan halkeedii loona wada hadla sidaa laba garab waxay taasi keeni kartaa in dowladda federaalku ay si toos ah wada hadal ula gasho dhinacyada midnimadoonka ee ku sugan gobolada waqooyi awood yaraanta iyo sidoo kale doodda aan muuqan ee goonisku taagga hargeysa waxa uu sheegay in ay fashilantay isla markaana qabuurta la geeyey wixii ka dambeeyey markii somalilan iyo sidoo kale s c ay isku dhaceen taasoo hargeysa ku qasabtay in xulufo iyo sidoo kale taageeraba ay u raadiso dhinaca muqdisho maadaama laga dhowaajiyey hayb qabiil oo fog oo labada dhinac o ay wadaagaan waxay taasi muujinaysaa in ay hargeysa dib ugu laabatay iyadoo weliba ay hirgashay kelmadii ahayd bisadaha hargeysa eo ka nasiib badan qofka muqdisho jooga wiilka itoobiya jooga ayaa iga xiga igana dhowmidka jooga soomaaliya todobo hargeysa ma heli karto waqti dambe oo ay u hesho taageero ay ka hesho dhinaca t pdf salaawina ma usoo laabanayo si lamid a tobank oktoobar labadi kun yooa sideed waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalk ay u furan tahay midnima raadinta inay u marto hanaanka suulinta kuwa gooniskutaagga wadaa iyadoo weliba la ixtiraaqayo islamarkaana laga tixraacayo in dowladda etoobiyaba xoog ay ku maquunisay t p l f markaa isku dayday in ay kasoo horjeesato nidaamka dowlada dhexe kaysi waxauu muujiyey in somalilan ay ka taqhaluseen islamarkaana meesha ka baxday rajadii goonisku taaga rajadii sii wadida nacaybka dahsoon ee lagu hayay dadka deegaanadaas iyo sidoo kale in somalilan aynan markan hayn go dhaqaale iyo sidoo kale mid ciidan oo ay ku difaaci karto ajandaheeda hadaba adiga maxay kula tahay markaad ka soo tagtid xogeyaha guud ee sc axmed cabdi shire keyse oo warbixintaan qoray ma waxa ay soo afjirtay in gorisku taaggeedi oo naxashka ayay la aaday mase weli waa haysataa nabadgelyo ku xirno dhambaalka wararka